munaasabad dambalaadhan ee lagu furay sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga Cabdullaahi bin Abbaas ee magaalada Burco laguna abaalmarinayay ardaydii kalmaha hore ka gashay tixaamadii 2016-2017 ee dugsiga Cabdullaahi bin Abbaas ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxa horeyn halka ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdullaahi bin Abbaas Yuusuf Jaamac Warsame, macallimiin iyo wax garad. Runtii annagu haddii aanu nahay macallimiinta dadaal badan baanu bixinaa, waxba iskama hagarano, wax si kama aanu wax imaada mooyaane wax iska hagrada isma nidhaahno. Sidaa awgeed geli hore iyo geli dambaba iskuulka waanu joognaa, sidaan toddobada u nimaadno waxaanu ka rawaxnaa shanta iyo barka. Halkan matalan ardayda jawaaista ka qaadanaysa waxaa ka mid ah arday 800 ee derajada uu wada keentay, haweeye 800 ayaa ardayga lagu imtixaama. Waa ardayda wixii ka sarreeya fasalada hoose labaadkii, wiilada wixii ka sarreeya 800 ee ku guuleysatay kaalmaha kooxda dugsiga sare. Waa ardaygii aan halka ka wareejinay, qoladaasina waa ardaygii Cabdi Cabbaas ka wareegtay wey. Kuwa jaamacadda sanadkii hore u baxay ee imika ku guulay ee jaamacad uu soo baxay tegayaana waa Cabdi Cabbaas. Marka waxaan filayaa kulligeen maanta waxba iswaafaqay fara badan oo sanadka duco badan baa noqonay insha allah. Waalidkina waa ducaysay, ardayda waa ducaysay, tamaraha macalinka iyo maamulka waa ducaysan yihiin insha allahu tacaala. Taasi waa inoo waa guul iyo hambal iyo insha allahu tacaala. Waxaan u baahan tahay waa lay baratamayaa laysu dayn maayo, haddii la ilaasho waayo dad baa farka dhexa ka qaniigsan oo doonaya dayna kaalintooda qaataan insha allahu tacaala. Sanadkii u dabaaldegayo inaan la qaybsado maanta keliya maaha, mar horena waa lahaayeen doorkan oo kale. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii, una bogaadinaynaa guusha ay soo hooyeen dugsigan ay maamulku hormuud ka yahay. Oo runtii sidii uu Xasan sheegayay, dalladaha u galay Somaliland wanka aad iyo aad bay taasi farxad gelinaysaa. Waxaa maanta ii muuqataa natiijada iyo maxay dadaalka ay keeneen maamulka iyo macallimiintu iskuulku inay aad iyo aad ii farxad gelinaysa ayaan dareemayaa. Oo ay ila qaybsanayaan waalidiinta dhammaan ardaydooda halkan wax ka dhigato. Inta badan way isku dhowdhow yihiin, waxaa ku tusinaysaa dadaalkay bixinayaan. Waxa aynu sheegino macallimiinta markaa culimada ah ay u diyaarinayaan ayaa ku tusinaysaa. Marka waalidiinta waxaa la doonayaa ardaydooda iyo madarasada dhigataa inay dadaalkaas ay ka qayb qaataan, ardaydooda ay ka warhayaan, ka madarasad ahaanna ay kula faaraan, waayo madarasadu dee shacabkeedu waa idinka inaad ku faataan. Waxaa gabagabadii halka ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer. Dugsigan Ibn Cabbaas Cabdullah Ibn Cabbaas waa dugsi nooga duwan dugsiyada gobolka oo runtii ku ammaanan akhlaaqiyaadka xagga iyo tarbiyadda iyo tacliintaba, sida imikaba la xusayo ee ka muuqata xafladeennan ee mas-uuliyiintu ay ku dhawaaqeen. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.